رئيس الوزراء كحجين كحكومة فدرال كسوماليا مهدي محمد قوليت غدر أي حركة كجر أيها النانكا العق بحنت مديسان أي بنكية الدلكا كاسيو بنك قد حي سوماليا وكم مدينيو بنكية سوماليا سيل عقاها يسوقو قد بيان شروط الآن رئيس الوزراء كحجين كدلكا أي بلشات الشيغي إني أبوذي دونان إسكو دريستا العقاها بنكية لقدر أيو mid kalena loo gudbinayo waliba si fudud dhinaca kale ra'iisul wasaaro ku xigeenka ayaa soo hadal qaaday in furitaanka xaruntan ay qayb weyn ka qaadan doonto sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedyada dalka iyo guud ahaan dalka waxana uu bogaadiyay shaqada bangiga dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ay ka wadaan gudaha Soomaaliya oo mar walba ay u jecel yihiin ku soo kordhinta bulshada adeegyo horle dalka gudihiisa meesha doontid baad ka joogtay inaad lacagtii wareejin karto akoon kaagi ka wareejin karto akoon kale ku wareejin karto waxay tusaysaa oo kale hadaan anigu 4 sanadood iyo dib u eego 2017kii markaan dib habaynta dhaqaalaha dirdirgelinteeda bilownay xukuumad ahaan gudida dhaqaalaha labada wasiir iyo Cabdiraxmaan oo waaga xiriiriyaha xagga dhaqaalaha arfaysalka ugu weyn oo ah la taliya halkaan ka soo bilownay yaani shaqooyin fara badan oo dalku soo qabtay waa jirtay run ahaantii laakiin maalinta 2017 dib habaynta dhaqaalaha halkan ka soo bilownay iyo halkan maanta ay marayso waxaad markaa dib u eegta arkaysaa Soomaaliya talaabo talaabo ayar ayar marba hor u socod wanaagsan lacagaha maraya bangiyadu ay wasaaradda bangigina ogaan karo idinkuna ogaan kartaan waxyaabaha kale ee lacag dhigida iyo laga sheekeyay la yiraahdo sidee lagu aamini karaa way sahlaysaayo habkayaga lacag bixinta waa ka isku xiran hadii keenna guduhu hagaagsanaado oo midaysnaado oo lagu kalsoonaado in kalsoonida dhisno maanta runtii nidaamka maaliyadda iyo xisaabaadka ee dalku uu yahay mid lagu kalsoonayo la aamini karo tacab iyo dadaal fara badan dhamaanteen baan wada gelinay mar dhow way noo fududaanaysa in bangiyada kale dunidana aynu ku xidhno idinka iga aqoon badan waxaa laga yaabaa bangigaad u diraysa lacagta dadaalka xawaaladeena ka haystay shirkadaheen iyo bunuugta lacagaha wareejinaya intuu leeyahay kharashka idin kaga baxa diyaarad lagu soo qaado oo cid la soo raaciyo kaashti la keeno laakiin haddii isku xidhkaas gudaha inooga hirgelin mar dhowna dadaalka aynu sameynayno doono inooga hirgelin dunidii kale Cumar Guxurbaynta City.